iyadoo ay xaalad dabareed ee guud ahaan gobolka Sool ay sii xumaanayso. Reer guuraagiina ay ka quusteen intii badneed dunyadii ay haysteen ayaa ay ku soo urureen meelaha ay isleeyihiin. Waxaad ka helaysaan xoogaa biya, dadka ayaa ka cabanaya baahiya adduun nooc ay ahaataba, waxaana Ilaahay ka baryayaan inuu raxmaadu shubo. Kormeer ay guddiga taakulaynta abaaraha gobolka Sool ay ku tageen deegaanka Kabaalka Xargaga ayaa ay ku booqdeen dad intooda badan ay xoolihii ka dhammaadeen, kuwaas oo aan helin wax taakulayna, kana cabanaya baahi caafimaad, mid biyood iyo mid quudba. Qaar ka mid ah qoysaska dantu halkaasi keentay kana soo guuray meelo kala durugsan ayaa nooga warbixiyay xaaladda ay ku sugan yihiin. Waxa weeye waa abaar, kalcad abaar baana keentay, jid xumadaana keentay, baahidaana keentay. Dad islaaba baanu nahay, dad isu kaashaday baanu nahay, dad coodkii ka dhammaaday baanu nahay. Gaadiid noo dhaamiya ma hayno. Waxaana marinayaa waa haraad, waxaana marinayaa waa gaajo. Dariiqyada awal gubad iyo geed qurun, maxaan kuu sheegaa fardaray, maxaan kuu sheegaa xirgalool, maxaan kuu sheegaa intaasoo dhan haraad baa ka taagan. Waxaa weeye curyaamaa noo jiifa, wax indhala baa noo jiifa, waxaa noo jiifa dad agoobaaba gacanta lagu hayaa. Waxaa weeye raqooyin baa noo yaala, kuwa indhala baa noo yaala, kuwa baahi haysaa noo yaala. Xoolihii waa ka dhammaadeen, waa joogan, xaadir bay ku yihiin, kuwaan neef adduunyaa lahayn, dameer lahayn oo awr lahayn oo gaadiid lahayn oo maxay ahayto gurigiisi xitaa aan biyo ku shuban karin halkan mooy. Ilaahay waxaanu ka barinay, waxaanu nahay dad abaaraysan, inay inuu raxmaad khayr qabaad nasiiyo. Inkastoo xoolihiiba naga dhammaadeen amase dad badani hadeer uu yahay, wax yar aanu ka sigus leenahay, waxaana raashin aanan u hayn, waxaanu siinan aanan u hayn. Aanu ka dul tagnay xoolaha inaanu hadeer ka dul dareerno, baanu isku haynaa wixii say u badan yihiin. Adhigii labada tira ahaa, saddexda tira ahaa, soddon aan naf lahayn oo xerada yaal baa ka sii wisleh. Abaartaasi waa mid guuyo ah. Annaga waxaa geeri labaad nagu ah biyo la-aanta, raashin la-aanta, caruurta cagacadda aanaan caana u hayn. Nuna way jiraan jadeecaa loo dhimanayaa, nafaqa la-aan baa ugu badan dadku yar iyo weyn nafaqa la-aan baa u daadanaya. Ilaah baa dhammayn kara. Xitaa haddii maanta wax xaraan oo 4 iyo 5 hadho, maanta gargaar baanu iska nahay ilaa iyo sanadkan iyo sanadka dhexe kama soo kaban karo. Ilaahay baa naga kabi kara. Kelmaddu waa ta Ilaahay. Diinta Ilaahow nagu adeec, diinta Ilaahow nagu afac, diinta Ilaahow noo xooji, wadaaddada Ilaahow nooga ilaali sursuur. Dadkaasu xaggana waa ka yimi, xaggana waa ka yimi. Waa wax magaalada ka soo baxay oo danyaro ah iyo wax baadiyaha ka yimi oo xoolii ka dhammaaday. 500 iyo 300 qoys bay ahaayeen, tiradana waanu hayna insha allah bilmillahi kariim. Dadkaasina waa dadkaas yimi ee baahidu hayso. Dadka baahi baa isu keentay ay oo dhan galbeed iyo bari iyo xaggan hawdkeena ka xigta 4 qiblaa meesha lagaga yimi. Wixii eeriyada joogaa nin walba isidi biyo ilaleen halkee kuugu dhow. Dadka reer miyiga ahba anu qoys meel la yiraahdaan anugu caruurta ka soo kaxay. Waa run, waa isla soo lugeeyey. Awrta wayga dhammaatay, dadkuna waa ila mid, xoolihi way dhammaadeen. Waa wax yar baa gacantasa lagaga hayaa dadka qaarkii. Aqalladii waxaanu ku rarana waa weyn. Bacaha waxaa nagu kaliifay gaadiid la-aan, lacag la-aanaanu gaadhiga aanu ku kiraysan lahayn weyn. Mas-uuliyiinta guddiga taakulaynta abaaraha gobolka Sool ayaa dadka halkaasi kula hadlay, waxaana u sheegeen in dadku ay Ilaahay baryaan balse ay ka jawaabi doonaan baahidooda. Waxaanu booqasho ku tagnay annagoo ah xubno guddiga taakulaynta abaaraha gobolka Sool. Kaamamka Kalcad oo Kalcad Xarga ka sokeeya ay isugu soo urureen dad soo guurta ah, xoolo dhaqato ahaa oo xoolihii ama ka dhammaadeen ama gabagaba ay ka joogaan. Halkan waxaa nala taagan odayga oo arigiisu ari fiican lahaan jiray, haddana maanta intan 12 halka yaala oo qaarna bakhtiyeen, qaarna ay la falafay yihiin. Intii aan kormeerkaasi ku jirnay ayaanu la kulannay oday waayeel ah, kaasoo ay xoolihii ka dhammaadeen qiyaastiina lahaa ilaa 300 oo neef, ayna ugu harsan yihiin 15 neef. Kariin waa salaamad tihiin. Aniga waxaa layidhaahdaa faar haddan mar Ismaaciil tabliiq baaleya, tabliiq culimada tabliiqa la socon jiray, haddana waan la socdaa insha allah. Intaan tabliiqa ka soo baxay reer fiican iyo ari fiican baan dhaqay, Ilaahay baa ila qabtay, ilaa 3 siluu gaadhay, marba meel baan mariyey. Waxay
يقدر يا عذاب أبارها سو أنت أصلاً ما تك عندك هيا وهذا ركضان بقت يجي إن شاء الله بالملك الحورها لا إله بس كله مرة هو بحياة وبلا هذا كسيادة مرة هو كقاضي مورد علي ستار تيفي لا سانو